soo dhawaada saaxiibayaal fadlan ha iloobina inaad muuqaalka like saartaan maanta waxaa marti inoo ah walaasheen Basma waxayna doonaysaa in markeedii ugu horeysay ay qisadeeda inooga sheekayso waxa ayna ku bilowday sida tan soo dhawaada saaxiibayaal magacaygu waa Basma waxaan ahay ardayad ku wanaagsan waxbarashadeeda waxaan dhigtaa dugsiga dhexe waxaana jeclahay cilmi baarista waxaan ahay gabar aad u dhiiran iskuulkeena waxa dhigta koox sir ah oo gabdho ka kooban waxaana jeclaystay naadigaas waxaana doonay inaan ku biiro waxaan ku iri soo dhawaada magacaygu waa Basma suurtagal ma tahay inaan idinku soo biiro gabar kamida kooxda ayaa igu tiri ha waan ku soo dhaweynaynaa waliba waadna nagu soo biiri kartaa kooxdan waxay sameyn jireen howlo kala duwan waxaa jira howlo ay ku sameyn jireen iskuulka dhexdiisa kuwaas oo khaas u ah ardayda iyo howlo banaanka ay ku sameyn jireen kuwaas oo khuseeya bulshada oo dhan kooxdan ayaa aad ii cajab gelisay waxaana kamid ahaa ardayda ugu dadaalka badan iskuulka laakiin kooxda waxaa kamid ah 3 gabdhood waxaana saddexdooda lagu naanaysaa akhyaarta saaxiibaday ayaan ku iri waa maxay qisada 3dan gabdhood waxay igu tiri ayagu waa akhyaarta suurtagalna kuma ahan inaad kamid noqoto ilaa dadaal fara badan kadib maahane mana fududa inaad gaarto darajadaas hagaag waxaan aaday dhanka 3dii gabdhood waxaana weydiiyay sida ugu fudud ee aan ku soo gaari karo darajada akhyaarnimada midii ugu darajada sareysay ayaa igu tiri si dhab ah ma u jeceshahay inaad soo gaarto darajadaas waxaan ku iri ha si fiican waliba waxay igu tiri qofka gaara darajadan suurtagal uma ahan inuu dib uga laabto waxaan ku iri maxaa dhacaya haddii uu ka laabto oo uu ka baxo kooxda dhan waxay igu tiri noloshiisa ayuu weynayaa kadibna cabbaar ayaan fikirayay laakiin aad ayaan u rabay inaan gaaro darajadaas waxaan ku iri waan samaynayaa wax walba oo layga dalbado waana u qalmaa inaan gaaro darajadaas muhiimaduna waa inaan gaaro darajadaas waxay igu tiri waa diyaar laakiin waxaa waajib ah inaad fuliso 3 shaqo marka ugu horeysa waxaan ku iri maxay yihiin 3daas shaqo waxay igu tiri midda koowaad waa inaad keento xayawaanka aad ugu jeceshahay xayawaanada maalintii xigtay ayaan keenay bisadii rabaayada ahayd ee guriga joogtay waxaan ku iri waa tanaa waa midda ugu qaalisan inta aan haysto gabadhii hogaamiyaha ahayd ayaa ii dhoola cadaysay waxayna tiri waa arrin qurux badan shaqada labaad waxay tahay iskuulka noogu imaaw caawo xilliga mugdiga ah bisadana soo qaad aad ayaan ula yaabay waxa ay iga dalbatay habeen kadibna waxay igu tiri waad ka laaban kartaa haddii aad doonaysid waxaan ku iri maya waan imaanayaa ballanteenuna waa caawo guriga ayaan tegay hooyaday ayaana u sheegay in iskuulku uu samaynayo safar cilmi baaris ah caawana aan halkaas ku soo dhixi doono hooyadayna si degdeg ah ayay iigu waafaqday gaar ahaan hadiiba arrinku quseeyo howlaha iskuulka aad ayay u jeceshahay hooyaday maqribkii ayaan ka baxay guriga waxaana aaday dhanka iskuulka anigoo sugaya akhyaartii kooxda markii habeenkii la gaaray ayay ii yimaadeen ayagoo isqarinaya waxayna iga dalbadeen inaan raaco ayaga waxayna igeeyeen qol sir ah oo iskuulka ku dhex yaala waligayna ma aanan arag qolkan markaas ayay iigu hambalyeeyeen samaynta shaqada labaad waxayna igu tiri hambalyo ee hadda u diyaari naftaada qabashada shaqada 3aad oo ah shaqada ugu dambaysa waana inaad gowracdo xayawaanka aad jeceshahay qaado midida oo ku dhaqaaq isla hadda waxaan ku iri macquul ma ahan mana samaynayo sidaas waxay igu tiri hagaag waxaad awoodaa inaad ka laabato hadda oo aadan ka noqon akhyaarta mana ogaanaysid sirta kooxda waxaan ku iri maya waan samaynayaa muhiimaddu waa inaan idinka mid noqdo bisadii ayaan gowrac ugu jiiday ayadoo ilmadu iga daadanayso 3dii gabdhood ayaa ii sacbiyey waxayna igu dhaheen hadda ayaad noqotay mid annaga naga mid ah hambalyo waxaan ku tusaynaa sirteena yar laakiin marka ugu horeysa waa in gacantaada lagu qoro xarafka ugu horeeya magaca kooxdeenna waxay bilowday inay gacantayda kula qorto midi kulul xanuun aan caadi ahayn ayaana dareemayay waxaana isku dayay inaan qayliyo laakiin way ii aamusiyeen gabadhii hogaamiyaha u ahayd ayaana igu tiri ciidamaynta gabdhaha ayaa sayidka loogu shaqeeyaa waxaan ku iri yaa loo shaqeynayaa yuu yahay sayidku sideese loogu shaqeynayaa waxay igu tiri maanta intaas ayay ku eg tahay biri ayaa lagu sheegayaa sir intaas ka badan oo ku saabsan kooxda laakiin haddii aad qof u sheegto intii aan ku sheegnay naftaada ayaad si toos ah u weyn doontaa
waxaan ku idhi waa ballan ma samaynayo sidaas. Maalmo ayaana ka soo wareegatay, waxaana isweydiinayaa goormee ayay ii sheegayaan sirta kooxda inta iiga dhiman, yuuse yahay sayidka ay gabdhaha u askaraynayaan. Waan sugayaa waana arki doonaa. Waxaan fadhiyey saaxada iskuulka, waxaana ii yimid kooxdii akhyaarta ahayd, wayna islaameen. Waxay igu tiri hogaamiyuhu, iska waran, diyaar ma u tahay inaad ogaato sirta kooxda inta ku hartay? Waxaan ku idhi haa, laakiin goormee ii sheegaysaan? Waxay igu tiri maanta marka galabkii la gaaro. Waxaa noo ballan ah qolkii sirta ahaa. Galabtii ayaan la kulmay. Gabadhii madoobeed ayaa igu tiri waan ognahay inaad aad u war jeceshahay, su'aalo badanna ay maskaxdaada ka guuxayaan, laakiin waxaa waajib nagu ah inaan hubinno inaadan sheegaynin wax ka mid ah waxa aan ku tusi doonno. Balse hadda kadib markii aan kugu kalsoonaanay, waxaan ku tusaynaa inta kaaga dhiman sirta kooxda. Gabadhii hogaamiyaha ahayd ayaa igu tiri sayidku wuxuu leeyahay warshad baraafuunada samaysa, waa baraafuunada ugu tayada badan dalka. Waxaan ku idhi shaqadeena dhabta ah ma inaan warshadaas ka shaqaynaa? Waxay igu tiri shaqadeennu waa inaan keenno maadadii baraafuunka laga samayn lahaa. Waxaan ku idhi xaggeen ka keenaynaa maadadaas? Waxay igu tiri waxaad keenaysaa gabdhaha. Dhiigga ayaa ku engegay xididadayda, wax aan dhahana waan garan waayey. Waxay igu tiri hadda iska bax, berri ayaana ku geynaynaa warshadda si aad u aragto shaqada ka socota halkaas. Bannaanka ayaan u soo baxay anigoo isku dayaya inaan layga dareemin cabsida iyo argagaxa aan soo arkay, laakiin ma jirto qaab aan uga laabto, haddii kale waa layga taqalusayaa. Maalintii xigtay waxaan aadnay warshaddii sayidka. Meeshu waa meel aad u degan, mana laga dareemayo inay ka dhacaan dembiyo waaweyn. Gudaha ayaan galnay, kadibna qol kale ayaan sii galnay. Halkaan ayaana ku arkay naxdintii ugu weyneed. Waa koox dumar ah oo lagu duuduubay jawaano qafiif ah, dhammaantoodna waa meyd. Aad ayaan u argagaxay, waxaana ku sigtay in wadnuhu i istaago. Waxaan ku idhi ma gabdhaha jirkooda ayaa laga samaynayaa baraafuunka? Ayadoo qoslaysa ayay igu tiri waad la qabsan doontaa arrinta marka aad qaadato mushaharkaada ugu horeeya. Wax dhib ahna ma lahan, sayidku wuxuu lacagta noo siiyaa si deeqsinimo leh. 1 bil ayaadna ku qaadanaysaa inta qofka shaqaalaha ahi uu ku qaato sanad dhan. Haddana waan laabanaynaa, iskuna day inaad keento gabar hilib leh isbuuca soo socda gudihiisa. Waan baxay anigoo ka fikiraya sidii aan mushkiladan ku xallin lahaa si aan uga baxo kooxdan khatarta ah. Suurtagal iima ahan inaan ka qayb qaato dembi midkaas oo kale ah. Sideen booliska ugu sheegayaa? Shaki la'aan way ogaanayaan inaan anigu u sheegay, si degdeg ah ayayna ii dili doonaan. Taleefanka ayaan kala xiriiray booliska, waxaana qorshe isla dejinay gabar askariyad ah oo booliska ka tirsaneed. Askariyadii ayaa soo qaadatay dhar caadi ah, kadibna kooxdii ayaan u keenay, waxaana baray akhyaarta, kadibna way iska baxday. Akhyaarta ayaana ku idhi tan waa gabadhii aan keenay ee ra'yigiina ka dhiibta soo kurus maahan. Hogaamiyihii ayaa igu tiri waxaad ku fiican tahay xulashada, waxaadna keentay qof cadiin ah, wayna ila wanaagsan tahay. Gabadhii madoobeed ayaa igu tiri ka leexo la joogitaanka kooxda ha caadaysatee, kadibna geey qolkii sirta ahaa, kadibna cabitaanka ugu dar kaniiniga diyaarsan. Shaqada inta hartayna u dhaaf ciidanka sayidka. Waxaan ku idhi hagaag, sidaas ayaan samayn doonaa. Maalmo kadib waxaan gabadhii geeyey qolkii sirta ahaa, waxaana iska dhigay qof cabitaanka wax ugu daray. Dabcan ayadu way ogeed qorshaha, waxayna iska dhigtay qof miyir daboolmay. Kadibna gabadhii askariyadda ahayd ayaa lagu qaaday gaari xamuul ah, waxaana loo qaaday dhanka warshaddii sayidka. Waxaana kor kala socday ciidanka dabagalka. Halkaas ayaana sayidkii iyo kooxdiisiba looga daba tegay. Warshaddiina waa la hareereeyey. Sayidkiina waxaa lagu qabtay dembi maragma doonto ah, sidoo kalena waxaa la qabtay xubnihii ka tirsanaa akhyaarta kooxda. Naadigiina sidaas ayuu ku burburay. Hooyaday ayaana ka dalbaday inaan ka guurno gurigan si aanan mustaqbalka ula kulmin wax handadaad ah. Ficlan gurigii waan ka guurnay, aniguna waxaan hadda jeclahay inaan soo shaabixiyo dhaqdhaqaaq kasta oo aan la garanayn. Waxaan filayaa inaan weynaan doono oo aan noqon doono sarkaal dembi baare ah. haa ii sheega ra'yigiina, ma igu waafaqsan tihiin arrintaas? Hagaag saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ula socoteen qisadayda ismiidaaminta ah. Waxaana noo ballan ah qisada soo socota iyo kanaalka Ifiya Show. Inta laga gaarayana waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, nabadino. Please subscribe for more videos.